ta waxay ka turjumaysaa kuba cyarr o loo barbar dhigi karo isla muddadaasi labadii sano ee lasoo dhaafay halkaas oo sanadkii hore lagu diiwaangeliyey ilaa saddex boqol soddon iyo lix kiisa taliyaha guud ee ciidamada booliiska dalka dhouglas kanja ayaa ku booriyay shacabka inay booliiska la shaqeeyaan oo ay soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo logu shakiiyo inuu halis yahay shacabka waa inay ka wa qayb qaataan badbaadinta naftooda iyo amniga bulshada ayagoo la shaqeynaya boliiska ayuu yihi kanja korarka kiisaska dilalkaee lagu arkay warbixintan ayaa kusoo aadaya iyadoo laga dareemayo kacdoonka afduubyada iyo dilalkagaar ahaan isbuuci lasoo dhaafay oo sn kiis oo dilal ah la lagasoo tabiyey qaybo kamid adalka kenya waxaa kamid a sadex qof oo soomaali ah taasoo sii xoojisay cabsi badan oolaga qabo amniga guud ee dalka kenya